imanayaan qiimo suurtoobaysa inaan halkan ka xuso muddadii 5 sano ee shaqadii buntaan oo dhan laga qabtay, laakiin waxaan doonayaa dhowr meel inaan ka xuso si kooban. Amnigu waa midka aan ku nahay ummad jirta oo Soomaaliya laga yaqaan. Waa midkii haddii aanna ka shaqayn lahayn magaca Puntland iyo jiritaankeeduba noqon lahaa sida qaar ka mid ah deegaamada Soomaaliyeed ee ku habsatay adeegbixisada. Sida aad laboo socotaan, maalintan xilka la wareegnay Puntland kama jirin hal garoon diyaaradeed oo caalami ah. Dadaal iyo juhdi dheeraad ah oo aanu ku bixinay waxaanu ku guulaystay Alle mahadii inaanu hirgelino laba garoon diyaaradeed oo caalami ah oo laga hirgeliyey Boosaaso iyo Garoowe, iyo garoonkii 3aad oo qorshihiisu socdo ee Gaalkacyo. Walaalayaal, sida aan wada ogtihiin, magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garoowe iyo Gaalkacyo dhammaantood maanta midka ugu yar ayaanu qayb ka dhisnay 7 ilaa 14 waddo oo laami ah. Tusaale ahaan, magaalada Garoowe ee caasimadda ah, maalinta aan dhibka la wareegnay waxaa ka dhisnaa hal waddo oo laami ah oo keliya, waana waddada Shaariqa. Maantana waad u jeedaan inta laami oo ay leedahay. Ugu dambeyntii, mudanayaal, waxaan Puntland ku hoggaaminaynay muddo 5 sano ah siyaasad ku dhisan dulqaad, ixtiraam iyo isu tanaasul, iyo Puntland ka siman magaca, manfaca iyo maamuuska.